kulanti waxaan u wanaagsan dadka aanu daawanayo meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Somali American TV oo aan si toos ah idinka soo gudbinayno studioheena ku yaala magaalada Minneapolis gobolka Minnesota ee qaranka Mareykanka. Ku soo dhawaada barnaamijkeena Sheekha Xariir oo aanu sidii horeba aanu sheegnay aan ugu talagalnay in aan idin soo gudbino hadba sheeko sarbeebteeda iyo murtideeda wadata, isla markaasina aan ugu talagalnay dadka dhalinyarada ah oo aan doonayno in ay sheekooyinka Soomaalida ay bartaan. Sheekadan idinku soo foolleh ayaa daawadayaal waxa ay ku saabsan tahay sida ay beentu u kashafanto ama sida beenta loo soo afjaro marka qofku uu sheego been weyn, xataa in ay noqoto inay qadar yar markaasi ay ku kashafanto oo la ogaado in aanay xaqiiq ahayn. Waxaa jiri jiray qoys ka kooban nin iyo xaaskiisa, waxaa la noolaa iyaduna sodohdii ama gabadha hooyadeed. Waxay ahaayeen reer jeesa oo meel cidlo ah ku nool oo aanay cidi ag degnayn ama deegaankaasi aanay cidi ka agdhoweyn. Noloshoodu waxay aad u socotaba. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid a in islaantii sodohda ahayd tii alla ay u timi oo ay dhimatay. Gabadhii waxay barorataba, waxay oydaba reerku waa cidla, cid kale lama joogto, ayaa ninkii waxa uu go-aansaday in uu meydka islaanta qaado oo uu dabeetana isku dayo isagu inuu qabriga keligii uu qodo maadaama aanu cid haysan oo uu aaso. Casarkiiba meydkii oo uu kafan ku xidhay ayaa waxa uu saaray dameerkii, wixii qalab uu haystana markaasi wuu qaatay. Dhabbada ayuu qaaday, wuxuu socdaba wuxuu eegaa marba ciidda in ay ciiddu jilicsan tahay iyo inay ciiddu adag tahay. Aaggii uu ka yimid ee gurigiisa uu ku yilay wuxuu ahaa aag ama meel ama degaan ciiddu ay tahay mid adag oo ay adag tahay in xabaal ama qabri laga qodo. Dabeeto wuxuu kasoo fogaaday gurigii, wuxuu helay markii dambe meel ciiddu ay aad u jilicsan tahay oo ay fududahay in la qodo xabaal ama qabri si markaasi meydka loogu aaso. deegaanka uu markaasi joogo waxaa lagu sheegaa libaaxyo, waa meel halisa oo khatarteeda leh oo ay libaaxyadu inta badan ay yimaadaan oo ay dad ku laayaan. Dameerkii ayuu meel halkana istaajiyey, dabeetana waxa uu bilaabay in uu xabaashii qodo. Ciiddii uu qoday oo jilicsan awgeed ayaa gacantii la macaanaatay, uu sii waday in qabrigu uu qabri ku filan islaanta sodohdiisa inuu noqdo. hase yeeshee, markuu qabrigii dhammeeyey oo uu siiri qabrigani uu joogaa joogiisii iyo qiyaastiisii ayuu meesha ka soo baxay. dameerkii buu siiri kasoo qaad meydkii, mise dameerkii ma joogo. aaggiiba ororday, meelihii oo dhan buu kasoo wareegay, haba yaraatee wax dameer u eg muu arag. wuu ka quustay markaa. gabalkiibaa dhacay, wuxuu istusay in ay suurtagal tahay in libaaxyadii ay yimaadaan halkaasi oo ay ku dilaan ama ay ku cunaan. waxa uu doorbiday markaasi in uu naftiisa badbaadiyo oo meesha inta goorgoor tahay uu ka cararo. waxa kale oo istusay in meydkii islaanta iyo dameerkaba ay libaaxyadaasi heli karaan oo ay cuni karaan. wuxuu socdaba wuxuu naba tegay gurigiisii isagoo aan wax dhiba ama wax shida la kulmin. waa gabadh hooyadeed dhimatay iyadoo sare fadhida oo weli ooyeysa oo murugaysan ayuu u soo galay. ereyga ugu horreeyey ee ay weydiisana wuxuu ahaa ma aastay hooyo? ayaroo dhaltay ayuu yidhi haa, aas fiican baa islaanta u dhacay, ilaahay ha u naxariisto, meel ciiddu ay jilicsan tahay ayaan helay, halkaasaan haddii ilaahay ku riyahay aan ku rogay oo ku aasay. waa loo duceeyey, dabeetana labadoodiiba halkaasi ayay habeenkaasi baryeen oo ay seexdeen. subaxii markay saacaddu ay tahay qiyaastii lixdii subaxnimo ayaa gabadhii aqal soomaaligii ay ku jirtay ay ka soo baxday oo ay dibadda u soo baxday si nolol maalmeedkeedii iyo shaqadiiba ay u bilowdo. hase yeeshee, waxaa ka hor yimid arrin ay aad uga naxday. waa maxay arrintaasi? waxay aragtay dameerkii oo meydkii saaran yahay oo gurigii hortaagan. dameerku xal oo dhan buu socday oo lumay, aakharkiisa wuxuu soo helay gurigii. libaaxyadii lamay kulmin, dhibaato kalena may helin dameerka iyo meydka,
iyagoo labadiiba meydkii uu sido dameerkii ayuu wuxuu hor taagan yahay gurigii. Gabadhii ayaa markaasi muraar dilaacday. Ninkii oo aan weli si fiican u toosin ayay markaasi u gashay guriga oo ku tidhi, waryaah islaantii ama hooyo miyaadan aasin? Wuxuu markale ku adkaystay, alla yarxamu waan aasay. Soo bax bay tidhi. Markay soo baxday ayuu arkay meydkii iyo dameerkii oo halkan agtiisa ah taagan. Waxay ahayd beentaasi beentii ugu weyneed ee markaa dameerkaasi uu kashifo. Sheekadaasina daawadayaal, intaasi ayaan maanta kusoo koobaya. Tan iyo kulankan dambe ama sheekadan tan xigta inta ka horeysa waa Cali Xaraare oo dhammaantii midigay tagay. Sidaa iyo nabadgelyo.